adbaan maasanta gudoomiye gudoonka golaha wakiilada mudayaasha golaha wakiilada madaxweynaha golaha xukuumadda iyo dhammaan martida sharafka waxaan ku salaamayaa salaanta iyo salaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mudan madaxweyne waxaad xilka haysay 9 bilood wejiga dhabta ah ee xukuumadda hoggaamisaana waxaa la moodaa inuu ku jiro maalmihii ugu dambeeyey muddo xileedkaaga waxaa 9 bilood burburay kalsoonidii bulshada dhaqan ahaan siyaasad ahaan iyo akhlaaq ahaan waxaa bilowday kacdoonno bulsho oo dowladda lagaga soo horjeedo waxaa dadku walwal ka qabaan badqabka jiritaankooda waxaa ugu dambeeyey masaajidadii oo bilaabay inay qunuudaan cabsi darteed sidaas daraaddeed mudane madaxweyne baadaaba adigii khilaafka adiga madaxweyne ku-xigaankaagu soo noqnoqday isaguna oo uu yahay mushaakil dadku niyad xumi ku sii abuuray soo kuulam in lama habboona adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaagu inaad xafiiska bannaysaan si aynu u badbaadinno bulshadeenna inta aan baarlamaanku jawaab ka bixin dareenka bulshada ay matalaan aad iyo aad baa umahadsan tahay mudanayaal waxa weeye idinkoo sharfan madaxweynuhu waa madaxweynihiinnii su-aalahaad weydiinaysaana ha ahaadeen su-aalo hufan oo sharfan oo aan personal attackna lahayn dalka iyo dadka maslaxaddiisana ah saasaan codsanayaa please insha allah bismi illaahi raxmaan raxiim waa koobaynaa labada su-aalood baan udayn doonaa insha allah mudanayaal iska bismi illaahi raxmaan raxiim waan u mahad celinayaa xildhibaanka hadlay waana qadarinayaa habka maamulku u socdo in ajendaha baarlamaan baan ahaan jiro baarlamaanku ajendaha inuu ku socdo weeye laakiin doodu inaad halka ku furtaan maanta aad baan ugu faraxsanahay bulshadii xooggeedii joogtay labeenteedii xaqiiqda marka loo hadlo dadka dalka xogtiisa ka hayo maaha baarlamaanka oo keliya dalka xogtiisa waxaa haya dadka reer puntland oo dhan markaan xilka qabannay meeshuu dalka joogay waad ogtihiin maanta waxa aan sheegayno ma aha hadallo warqado ku qoran waa xaqiiq dhab ah oo jirta amniga meelihii ugu darnaa waxaa ka mid a magaalada boosaaso waxaan filayaa dad fara badan oo mas-uuliyiin oo halka fadhida inay boosaaso ka yimaadeen waxaan ka rabaa cawil inuu caddayn dhaba keeno meesha amni darro darteed loo qunuuday masaajidka laga qunuuday jawaabtiisaa laga rabaa kow labo waxaa dhulka sanaag oo dhan 99% marka laga reebo magaalo yuba iyo in yaroo la mid ah gacanta puntland soo gashay muddadii aan xilka haynay waxaa maanta la joogaa oo wasaaradihii dowladda oo dhan joogaan magaalada buuhoodle oo markaan xilka nimid khalkhal abni ka jiray iyo gacan ku haynta dowladda oo maqnay waxaa la sameeyey 4 xarumood oo ciidanka lagu tababaro iyagoo aan lahayn hal xero oo xataa aanan dayr lahayn waxaa maanta ku jira xerooyinka tababar ku socdo 520 xerada xorgoble oo maalinta talaadada aan furayno waxaa lagu guulaystay degaamada degaankooda in si daah furan loo furo oo dadka oo dhan ay si midaysan uga shaqeeyaan waxaa isbeddel ku dhacay sumcaddii iyo horumarkii puntland dhinaca dhaqaalaha 7-8 bilood aan joognay mushaaharka aan bixinaynay cawil oo ka tirsanaa maamulka hore agaasinkiisa waxay ku guul daraysteen inay bixiyaan mushaharooyinka waxaan caddaynayaa inaan is-hortaag ku samaynay habka ay doonayaan xildhibaano far ku tiris ah inay dowladda maamulkeed ula wareegaan oo iyagu ay rabaan inay determayn ku sameeyaan waxaan runta u sheegayaa hadalka uu ka hadlay gudoomiye su-aashaydii ha ka jawaaba madaxweynuhu meel kaluu marayaa waad aamusaysaa nidaamka dowladnimada haddaadan raacin mas-uuliyadeeda adaa qaadi doona dowladnimadu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo uma baahna in ashuun lagu addimo ma ahin nin lagu cabsiin karo in aan waajibkayga aan garan waayey
منا أهين اللو شيكرو دنتا يدو ودولة دان أي دورتي إننا نكون نقضو وحان رجينا يا شعب كبنتلان إني وكيل كنقضان هرو مركز دل كانو سعنو وحان لنا مواقف سياسية وحان لنا مد أمني حكومة دانا أنها مسؤولة مدحوينا أنا أدورتو إلى علينا يا بارلمان كو حان رجينا إلي شغديس أقوان صدار واد ما ستي فريستا فريستا هلا فريستا فريستا فريستا